Nitakuambia story kidogo. Deko ni mwanafunzi wangu, kama hamjui. Deko ni mwanafunzi wangu. Nimefunza yeye 1986 1985 Balambala Primary School.
kama hanikumbuki bado, lakini naonekana kijana. Mimi ni mzee, nimepita balambala huluko kila mahali, kwa hivyo ni mwanafunzi wangu. Deko karibu, deko karibu. Nafikiri 1985 nimeleta sports hapa, sijui kama nakumbuka. Alikuwa mtu akukimbia mbio, nimeleta mcheza hapa. Thank you, karibu. Markab soo maraga fiican waa niigu soo celini meja deeqow macalim aanu ahaa 1985-86 Balambala Primary School. Waa meeshii waraysa macalimada aan ka bilaabay. Xagga qoys ahaan markii la dhahaana hooyaday waa cawda ree yacre ree maxa jecle waa reegooda. Hooyaday waa reegooda Cabdi Buraale Balambala Kabisa. Markii hadda reeooda xiiray nala dhaho shan meel ilaa lix meel baan ka galnaa cidda cawdaaqa. Marka waa la isdhale, meel kasta waa la isku dhex jiraa. Marka yaangudhi kusema karibu iko maajaala babana sasa. Kwa hivyo yangu ni kusema tu karibu, you are among those who are contesting. Kwa hivyo kuja karibu. Marka waxaa la bilaabay guriguri, markaad waxaan bogta ka bacdi qoys qoys waa inaad u aragti cidde. Waalaikum salaam, karibu ndugu yangu na mwalimu wako na karibisha, karibu legdera. Sidaa usoo baxdeen ree madowgaasho, martida noo imaatay sidaa usoo baxdeen u sharafteen u qala, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka midda kale waxaan idiin sheegi, aniga waxaa la yidhaha Cabdulaahi Maxamed Barrow, maree reegan Cabdulaahi Maxamed Barrow waa la yidhaha, maree reegan waa naanays. Marka maxaal ii sheegi, ani horta waxaan ahaa nin reer dhuujise, aad baan nimankan u aqaanaa, nimankan aad baan u aqaanaa, ree Barrow aad baan u aqaanaa, inigana dhegta waad ka qabtaan. Waxaan idiin sheegi, kalsoonidii ogaadeen Maxamuud Barrow waad garanaysaan. Maalinkuu ogaadeen ushu u hayay ama kointiga Gaarisa asaga uu ku magacaabnaa oo nin ogaadeen oo Gaaris ku dhashay uu ahaa, waad garanaysaan. Ogaadeen siduu isku ahaa biyi iyo caana, wiil wiilkaa kule hadda waxaan ku dhashay Balambala. Ma kalsoonidii ayadaheeda Maxamuud Barrow oo ogaadeen ku dhaqahay waa la waayay. Maalinkii Maxamuud Barrow la waayay kalsooni noogu dambaysay. Waad ogtihiin annaga Gaarisa kointi boob baa ka dhacay. Maxamuud Barrow maalinkuu tagay wax soo faragelinaya ma jirto, ama ree Barrow madax ay ahaayeen wax soo faragelin jiray ma jiro. Gaal iyo Islaan Gaarisa kointi hadduu ku jiray madax kale iyo hadduu kale ku jiray, maalinkii Maxamuud Barrow boobka lagu bilaabay hadda waan ku jirnaa. Waad ogtihiin hadduu maanta uu ku jiro Maxamuud Barrow uu ku jiro meeja, ama nin u talin karo uu ku jiro maanta meeju ninka noogu jiro kale uu noogu jiro ee la yidhaahdo nin kale cawdaaq noogu jiro maanta, ninkan hadduu noogu jiro maanta dhulkeena lama boobeen. Booran baan boobteen, ogaadeen baan boobeen, ogaadeen yaan boobeen. Waad garanaysaan maalinku ku jiray Maxamuud Barrow dhulkeen oo loo soo dhacay ma jiro. Annaga maanta dhul ma haysanabo, dhul ma haysano. Inta sanadkan keliya ama shantan sane hadda ninkan uu ku jiro ama shantii hore ka soo qaad, waxba yaana dhihin. Wiilkana cawliyaha buu hayaana dhihin. Inta wiile naga maqan, inta meegintaaba ka badanta, inta cinduuyaha maanta maqanna cawliyahan iyo cawdaaqa maanta waxay ku dhowyihin. Dadkii xoolo dhaqataa cayrimay ku dhowyihin. Yaa boobay, waxaa boobay gaal iyo islaan isku jira. Booran baa boobay, wax saa u dhaho diri u dhahana ma jiro. Weli ari laga daba taga maarteen, geel loo hadlay weli maarteen. Ninka la dhihi Maxamed Hiire wuxuu yidhi agoon baan ahay. Runtii waay agoon waay. Gafana ina Barrow maanta hadduu yahay, hadduu gafana maanta ree Barrow ay haystaan, Maxamed Hiire ma dhahayn agoon baan ahay, ma dhahayn agoon baan ahay maanta dheh Maxamed Hiire. Waxaan idii sheegi wiil agoone gabadha kareja maxaa la yidhi, gabadhaha kale waan dhuurweyn. Waxaan idii sheegi kointiga annaga aanahay maanta, aanahay kointiga Gaarisa. Madax bay u baahan tahay, isbeddel bay u baahan tahay. Deeqow ninkaa la yidhaaho deeqow juu, deeqow juu. Abshirta Allahna waafajiyo. Ani wax yaroo oday baan ahay, story yar baan dhahin. Akhrisna malihi, cilmina malihi, taariikhna ree Barrow baan dib ugu noqon. Waxaan idii sheegahayaa aniga Cabdiqaadir Xuseen dhaliyo waxaa liistaa nin la yidhaah Cabdiqaadir Xasan Yuusuf oo walaalkaya. Waan riday tolli, waan riday, waan riday mar, baan riday mar labaad, mar saddexaad baan riday. Waxaan idiin sheegayaa waxaan u ridahayo
قبيل ملحين معاوي هذا كوربا اللي ينقى وسيركا هي الرندو وسيركا الرندو كان يلو بونكي وين الله وحنده وبيغا وين يقول قولي وهذه السعودية بيوها ولا عليه نكي وين أولا كعوكسو وهي ورقبو ودلو ودلو وين الرسالة ودلو وين الرسالة إلا ولي جيد سليلة بابور تيويف تكوري إسو إداريني تاكسيقا نكي داي وين اسواري وعلق بينا وحير جيفا ورقبو وعدي وي باينا فرق شريعة واسع نكي ديدا وناغا ورقاتا ورقبان الدنيا تي هو العتاتا غني وسواس نكي وين لو شبع انتو كوغنا عويحبا ورقاتا ورقبو ودك المانت جوله وريق انه ليست هو انت قاريسا والبهاريا ولا عمرك يقول لعي ورير نمبا وابكي وكجر انه واي وقبري انه واقلا كل عينبتي سوق له وسواس نكي لو تسلي سومالي دو ولا رهان وصو دورتي وكيل وسير كان ما تجري نكي داي وان كرزي وايد دا كينا ورقة لانا وغادين وغلانو وي عيل كما كرو حمان كما واسلو الدنيا لو واحا كدي وركة لكما فايدو هذا الروح هو الرمى ولا يساري ولا ده كيس مو كان كلي ولي ولي ده نكي واب كيس كده ود كيس ويريو هذا ولا تي ولا عي نبكي ولا ركي كاره وكيل دافع نبكي وسير هذه ولا تي مواجي كوبر يا هبي نمر القوة لا ما بونجا ولا ما وسير ولا هدي ربتا دورمد وين ربتا الدنيا واردين ما ولي كوجري ولي من ميجا دقا ويجي صوت هذا بوين انتقنا جاري دك هي وقت صوت بقات هذا يمو يرنن على جعل روتا ديشي صومالي دي بمكان هاي جاري زكوت دي بمكان هاي حق بلاد المعور هايو والي لله قبو صول ويا خير الله زي وكاجي ومودوغاشي نا wakaaji wa Modogashe na wageni wetu tumewakaribisha Modogashe. Tunakaribisha mheshimiwa wetu ambao anaitwa Meja. Karibu Modogashe. Sisi ni wakaaji wa Modogashe na tena sisi ni wa Meru na tunaishi na watu wa Modogashe. Kwa hivyo karibu sana. Tunakuombea Mungu upate hii kiti. Aya, aya. Sasa mimi ambaye nimesimama hapa ni mdogo wa chairman wetu Bwana John na sisi jamii ya Down Kenya. Yes. Tuko pamoja na Menja wetu na tunaomba sana Menja ambaye ni gavana mtarajiwa wa UDA. Mungu akikusaidia ukalie hiyo kiti. Hata sisi jamii ya Down Kenya kwa serikali yako ututambue. Waxaan idan leey wiilka imare. Habeenkay hata hooyadii dhalayso aan joogay. Nin waageeri maaha. Waa nin la aqaan. Ma aqaantiin. Walaaloo shirow. Waxaan idan ka baryayaa nin walba waan soo dhaweynay nin walba wuu imaaday wiilkaas awlahanow garbaha inaad qabataan inaad kor u duushaan midda kale cid baa noo dhammaysatay maanta xoolaha in waxaa lagu qaybsanayaa meel ilaahay og ma maqashiin ma walaal baan qabnaa ma hiilaan qabnaa maxamuud barre waa noogu dambaysay hiilee walaalnima ما مغشين أنا ويل كيج وعوض أخري يحيى واجيب كدانيا إسماعيل مختار هو يدي بانا هو يلي نوع عوض أخذن قري واي هو يلي أنا يدش مثل ما بيعل بالدا وعنا خير يوسف ما مغشين هو يلي نوع عوض أخذن قري ما مغشين عوض أخمل ناقة ما بحنا بري بوري على إسكندر عليه عوضاق يا عولان ما كلام مارمان هاي يا أبي سيه واي ولا دشين أنا أقول إنه نقدر دافع عن ربنا نعم وحبنا وقليني
yaan ku dhamaan oo sanad walbaba soo geli walaalooshinow wiilkaa ma ila qaadeen inta hadashay hadalka way bogtay sidaa darteed labada erey aan ku daray waxaa waaye maama xariiro erayada ay sheegtay way jiraan kumban doqonhay magaaladan waxaan u malaynayaa saddexda distrik ee north eastern magaalada soo raacda ee madowgaasho magaalada afraad ee gaarisa mandera wajiga soo raacday ahayd maantana ishan ayay leedahay waxaana yeelay hoggaan xumo marka aad iyo aad ayaan u dhib qabnaa dhib ilaahay baa bixin kara hase yeeshee markii adiga aad siyaro keento ayuu ilaahayna ku kaalmeynaya waxaan isu dayaynaa madax wanaagsan inaan soo gashanno ilaahayna garab kuhayna u galo meelja deeqow insha allahu tacaala waa soo gelaysa horta maxaan ii sheegay meelja deeqow sida la sheegay nin marti oo madowgaasha marti ku e ma aho waa nin ree madowgaashe kaakadhuwa waduu usoo akriya maxaa naga dhiman midteeda kale maxaan u maleyn 1986 daraad bay ahayd waana aan la shaqayn karno dhalinyaro ani nin duqaa moodaaye maxaadhuwa baduu dhehe waan la galayn karnaa meeja karimu nyumbani meeshan waa madowgaashe filatom gabanayaal badan baa ka horreeyeen way imaadeen nasiibkaada ka qaadi madowgaashana way qaybsanta waa magaalo cosmopolitan deh meelo waa ku jiraan mukaambaa ku jirta maxaa ku jira cid walbaa laga helaa haddii lagu dhaho madowgaashe heblow bay u xiranta waxaa ma jirto waxa ay u xiranta magaalada ma jirto waa dhexees mid madowgaashe saacaddan maanta la taaganya waa meejadeeqow meejadeeqowna waa madowgaashe soo dhowow qabiil laguma doorto developmentka qabiil kuma imaado developmentka wuxuu ku imaadaa yaa ku anfici muhiimadda aad kuwaraha u ridiin qabiil yuu noqonin ani wiil ree madowgaashaane kuureegi intuu ka dhacaa gaarisna waan degana meeja waxaan kuu sheegaynaa problemkaan qabna waan ku soo celcelina ninkan rajaan ka qabnaa inuu wax ka qabanaya qalbigiisa qabiil kuma jiro waan soo gaabini second governor waxaan ku leenahay magaalada haddii lagu yidhi qof ay u xirneed waxaas waa zero labada duqey horaan usoo aragnay labada duqey waan soo dooranay adi laakiin ugub baatay ninka ugubka eh waa ugub gado mase aqoon gado dadka hadda governor soo noqday ninka ku jiro iyo ninka kale la tartamaya mana la bari war mana la bari ree madowgaashow ali bulow iyo nadiif jaamca ma barashaan ka rabnaa annaga ninkii madowgaashi iyo lagdheelay wax u qabta hadda nowe wiilkaa ugubkee hadduu meeshan wax ka qabto annaga iyaga asaan ka jecelnahay qaris ma laha xisbi ma doorano waxaan dooranaa yaa wax noo qabani war waxaan kaa rajaynaynaa wax noo qabata gabanaa magaaladan waa magaalada hooyada ay ku dhalatay wayna dhibaysan tahay inaad wax ka qabato aday kuu taallaa cawdhahana dadku wuu soo dhawayaa laakiin inaad runta lagu soo dhawaysaan baa rabna waxoogaa waa inan yacan dadka soo dhawaya u ciyaara ninkii imaalaba inina dhi dadka aad sidii runan ugu ciyaartaan sidii run inaan aan u qaadno ninkan waa maxamuud barrow walaalkiisoo ka yar ninkaasoo madax soo aha wax badan waana family fidma yar oo dhib yar magaalada gaarisa madax bay leedahay magaalada bowdkeeda ragga lagu laayaa magna ma laho ninkii la dilay waa ay dhintay waa maalin weliba gafanaan dooranaynaa luujis intii la isku dhammaynahay gafanay lahayd gaarisa inta maalin weliba magaalada bowdkeeda ragga lagu dili gafanay leedahay laba nooco iswarsadkana ma leh wardadkan maxaa lagu dili nin dhihi ma leh marka malaangooyinka inaan xirno malaango cusuban aan furno nin dadka nabad u keeno wadajir ka shaqeeyo islaamka nabad geliyo inaan dooranno soo diyaaromani insha allah waxaan rabnaa ninka meeja deeqow inaad dooratan aad u dooratan kii nabadgelyada keenaya ilaahay inuu ka dhigana waan u ducaynaynaa annakana waan wadnaa gaaris baan u keenno cawlihan baan u keenay ree calibaha u badnaadee dadkiina meeshan joogow inaad kuura siisaan baan rabnaa warka waa aniga warka aan wado waad meeja deeqow baan wadaa waana keene miro qaadeen kulligiinba gacanta taaga meeja deeqow duu meeja deeqow juu meeja deeqow juu madowgaasha juu cawlihan juu ogaadeen juu candhu fiire juu warka waa dhima